qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceergabo maanta aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada ceelef weyn ee gobolka Sanaag iyo sida ay xukuumadda Soomaaliland u wajahday wax ka qabashada xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi ay soo noqnoqotay iyo weliba sidoo kale dhinacyada horumarka deegaanada gobolka Sanaag ay sheegeen inay ka muuqato wax-garasho badan oo xukuumadda dhinaceeda kaga imanaya iyagoo sidoo kalena dhaliilo kala duwan u soo jeediyey wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag ay sheegeen in aanay wax u qabanin sidii loo baahnaa iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa xukuumadda Soomaaliland gobolka Sanaag iyo gobollada bari oo dhan intay leegiin way hakratay jaamacad uma ogola waxbarasho uma ogola maxay warshado uma ogola maxay dekad uma ogola erbad uma ogola annaguna waanu tashanayna haddaan gobolka Sanaag nahay amaanu ma ogola haddaan gobolka Sanaag nahayna colaadaan waanu isku dameynaa waanu tashanayna haddaan ka hadlo xaaladda gobolka Sanaag maanta ku sugan tahay dadku waxay oran jireen xilligii in Riyaale markii Sanaag dalka qabsaday in Riyaale wasiiruhu lahaa kadib daroodii Riyaale waa tagtay Sanaag ayaa soo galay wax la yidhi xilligii Sanaaniyo maanta wax dadku waxay xilligii Sanaag dadku wasiiray lahaayeen maanta hadba inaas ku qabsatay oo damtiriba xukuumaddu dad wax u ah magaalada oo fahmaya xukuumaddu waa magaalada soo dirtaa hadba qof baa argis laga magacaabayaan magaalada qofka ka garanayn hadalkii waxaan ku soo koobayaa xukuumaddu waa la socotaa xukuumadda kulmiye gobolka Sanaag run ahaantii dhib iyo aad waxyaalo aad u badan bay u geysatay maanta waynu ognahay ceelof in dagaal baa ka socda xukuumaddu waa ka dhagaa adeegtay ciidan uma soo dirin xukuumadda aad iyo aad baan u cambaareynaya maanta ay wax dhaceen oo dadkii ay islaayeen bay ku soo ordayaan waqtigii nabadda loo baahnaa waqtigii loo baahnaa in la dhex galo qolo walba waxay tabanayso loo qaban lahaa xukuumaddu arrintaa way ka dhabar adeegtay waxaanu leenahay xukuumadda dadka idinka isku diray dadka ka dhexbaxa gacanta iyo dhibtaad kula jirtaana kala dhex waxaanu leenahay wasiirada gobolka ka soo jeedana muuse wuxuu ma sheegi kartaan miya muuse ma aayad quraanaaba wuxuu yiraahdo gobolka Sanaag wixii aad u qaban lahaydeen iyo wixii aad gobolka tari lahaydeen baa loo baahanyo marka si loo eego gobol Sanaag gobollada kale marka la barbardhigo dowladda muuse biixi way hakratay baa la oran karaa sababta oo ah markaad gobollada kale oo la adeegto Burco Hargeysa Boorame gobollada kale oo dhan si caadi ah uga shaqeysa waxaan ku sababayn karaa aan ku oran karaa way hakratay maalintii u dambeysay ayaantii u dambeysay waxa la sheegaa dagaalkii shaqaaqadii ceelef weyn iyo sho badan ay dhacday oo wadankii dad badan iyo nafo badan ay ku laatay mar dambe timi xukuumaddu marka waxaan oran karaa gobol Sanaag dhanka horumarka haday noqoto dhanka mashaariicda haday noqoto dhanka nabadda haday noqoto intaba waxaa la oran karaa gobol Sanaag way hakratay wax leeyahay xukuumadda Soomaaliland ma u tirsan tahay gobolka Sanaag mise uma tirsana marka loo eego dhinaca waxqabadka waxa weeye dhinaca cuqaasha iyo weyn waxa weeye ka hadalka waxaynu maqlaynaa dagaal ka socda wadada kaasi oo aan looba dhegtaaginba marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse sidan wax ka bedel gobolkuna ku tirsanaado tahayba gobolka Sanaag reer Sanaag iyaga xukuumadda isku dhajinaya Soomaalilandnimadu inay Soomaaliland gobol Sanaag danaynayso ma moodid because waxaad ka arkaysaa wasaairta oo magacowda gobolka Sanaag maaha wasaairtii maxaan qoladaa ku habboonaa ama maaha wasaair maanta la oran karo waxqabad muuqday ka qabteen tankii oday cuqaashahay salaadiinta lahaa xildhibaanada lahaa ee qoyaanka lahaa dadkana dirsadeen haddaan nahay dadka gobolka Sanaag iyo qoyaankooda ina matalayay ilaa laba bilood muddo ku dhow ayay lahaayeen maxaan qoladaa madaxweyne nala kulan may dhicin may si suurtoobin waxayna kala hadli lahaayeen danaha gobolka Sanaag iyo baylahda iyo baahiyaha ka maqan waana arrin ay xaq ugu leeyihiin haddaanay qaranimada danka lahayn reer Sanaag ma yimaadeen ilaa masaafada intaa leeg umay soo galeen waxaan qoladaa inay kala hadlaan arrimaha gobolka Sanaag sidoo kale waxaynu ogsoonaa wasiirada gobolka Sanaag ka soo jeeday inay iyagii u tartamayaan inay joojiyaan kulanka noocaas waayaan daro u soo hoyatay wasiiradan maanta jooga gobolka Sanaag wuxuu xaq ugu lahaa xukuumadda Soomaaliland kama helin waxaweye xagga kale waxaweye kalluumeysiga hadday tahay waxaweye xaggii dekedaha dhammaan waxaweye xaggaas oo dhan waxaweye gobolku aad buu waxaweye ugu hooseeya iminka waxaweeyaan xeebihii sidoo kale kalluumeysigii waxaweye aad buu liitaa waa la xiray waa la joojiyey dadku waxay ka shaqeysanayeen matalan waxaweeyaan shaarka oyalkii bahalkii wasliidka la odhan jiray dadka ku noolaayeen waxaweeyaan bulshadu ka ganacsan jireen dhaqaalaha faraha badan ka soo geli jiray dee sanadka xukuumaddu way xidhay dadkii waxaweeye wasiirka xidhay waxa xidhay inaga gaafaadhi baa xidhay saa darteed waxaweeye xukuumaddu dee waxaweeye gobolka inay waxaweeye wax u qabato wasiirka arrimaha guduhu waxaweeye uu ku guuldareystay anigu raadiyan san qabo inuu waxaweeye soo afjaro waxaweeye xaaladdaas xukuumaddu waxa waajibay dadka inaanay albaabada ka xidhanin in waxaweeye ay soo dhaweyso inay qanciso oo qaabiso
إن وحوي وحش الشرعي أنا وحوي دي لقاقة بلطة كاس وحوي اللي سودوي عبد الرحمن أحمد إلى سير ستار تي في مقالة عرقة.